madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa oo waqti koobani u haray ayaa waxay fursad u arkeen inay kursiga ku sii joogaan sifo sharci darro ah oo amudo kororsi. Xogayaha boose hayay isgaarsiinta xisbiga mucaaradka waddani Injineer Axmed Cismaan oo maanta telefishinka CBS si gaara magaalada Hargeysa kula hadlayay waxa uu uga horreyn ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba muranka waqti xaadirkani ka taagan dalka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu sheegay xogayuhu in muranka siyaasadeed ee waqti xaadirkani taagan uu xisbiga talada dalka haye kulmiye uu ku doonayo muddo kororsi. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo bal xaaladda waddanku maanta ku jiro. Innagoo ogsoon inuu dalku ku jiray xaalado kakan oo abaar iyo sixir barar iyo duruufo dhaqaale ay ku jiray ayaa waxa ugu sii darsantay xaalad kacsanaan siyaasadeeda, taasoo ay sababteeda leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa oo waqti koobani u haray ayaa waxay fursad u arkeen inay kursiga ku sii joogaan sifo sharci darro ah oo amudo kororsi. Taasi waxay si toosa u muuqatay markii hay'adda Komishanka Doorashooyinka oo ahayd hay'ad madax bannaan iyada oo gacanta ku haysay shaqo ay saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen oo ahaa diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha doorashooyinka iyaga oo gacanta ku haya oo heshiis lagu gaaray oo dhaqaalihii loo diyaargareeyey ayaa waxay ka abuureen khilaaf. Khilaafkaasi oo keenay in faragelin ay ku samayso xukuumaddu hay'addii madaxa bannaanayd, taasoo guddi waxay guddi ku sheegtay ay u dirtay. Arrintaas waxay sababtay inay istaagaan dhammaan shaqooyinkii u diyaar garowga diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashadii qorshaysnayd ee laysla ogolaa inay dhacdo 13 Noofambar 2022. Waxa dhacday oo shacbigu ay ka dheregsan yihiin faragelinta iyo farafaraynta komishanka lagu sameeyey waxay dib u riday oo ilaa maanta aan la garanaynin goorta ay diiwaangelintu qabsoomayso cidda doorasho qabanaysa. Mar haddii komishankii culays lagu saaray xubno ka mida inay shaqadii ka tagaan, arrintaasi waxay u muuqataa inay xukuumaddu qaaday jid aan ahayn jidkii lagu wada socday ee laysku ogolaa ee doorashada in midnimo iyo nabadgelyo iyo Soomaalilaannimo lagu galo xilligeeda. Sida la og yahay, dalka ma jiro constitutional crisis wax la yidhaahdo, ama khilaaf dastuuriya, khilaaf xeer. Doorashooyinku way kala qorshaysnaayeen, ha isku dhowaadaan, laakiin mid waliba waqti bay lahayd. Marka waxa cad maanta in jidkaasi la xiray. Taasi waxay keentay in xisaabta mucaaradka ay ka biyo diidaan sida xukuumadda madaxweyne Biixa ay wax u wado oo aan suurtagal ahayn. Madaxweynaha waxaanu u soo jeedinay oo in badan bulshada reer Soomaaliland ay u soo jeedisay inuu doorashooyinka waqtigeeda qabto, hase ahaatee uma muuqato. Madaxweynuhu laba aan isu qabanaynin ayuu doonayaa inuu isqabadsiiyo. Midi waxa weeye marka muddo kordhintiisu dhammaato inuu si sharci darro ah oo aan xaq ahayn uu kursiga ku sii joogo. Talabaadna waxa weeye xisbiyadii mucaaradka ahaa, xisbigii 40% codka keenay doorashadii 2017, xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka haysta iyo golayaasha deegaanka, xisbiga maanta 60% in ka badan haysta aqlabiyadda shacabka ayuu doonayaa inuu yidhaahdo gagac bannaan baan kaga dhaqaaqayaa oo aniga ayaa wixii aan doono yeelaya. Waxa la isweydiinaya
عدة دورة شقبنا يسمر هدي كوميشن كي لبابيي وأي عدة دورة شقبنا يسا وأي عدة دورة شقليسا وحان أسو تشيدين لهين لحوينه إنو كسو نقضو طريقة شرعيقة إنو كسو نقضو طريقة إسلا أقولكا إنو قبطو دورة شو ليس لو أقولي هاي أو دستوريا أو تحيرك وچريييه وحان نؤقنهي ونسينا بصورة قلوهين إن أي دعضو دورشو دورشو دم دحتو يدك صوح الرئيسة دو أرورفضو وقت بي ليهين شرعي قودة وحبا كرمان حل بي ليهين لكن إن لبضو دورشو اللي سكو قوروحو أو أمد اللي تهوريريو ماها وسيري وحان أركي فربضان أو سيدي شعبك أو هدليا قاركود حقوق ودستور كسية حسبية ضيّ مواطنين تأيّلي هنا نجديدني قار أي هذا الله عن فعلين أو مسؤولية كفوك أي كهاد ليان تاسي واحد موتشنيسة مسؤولية الرضا مسؤولين بدن سدا أي أحد ليان مسؤولية ركّم مغطاي أي موتشنيسة عوية دلكو أما دل ولي بمركز الدون يينو حرق أمره وحل الدنيا إن لحرو حسيلوني سياسات دلكو حرو سعون كراو حسيلوني سياسات بلوتيكال استابيليتي هديو وقلو بلوتيكال كرايسيس ودنكو سيكوريتي جيس وحبون نقونايا نلوشي حرو مرك ودنكو استياغيسا حكومته وحي كد دالان إني ديتيان عداد سيادة سياسات إيكال الدوين ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي اي هرقيسه.